أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمان وحسلام يا بلشد الصومالية ملك سيجوغان ينطوان كلام غنين إن شاء الله واسك سون غندونا هدي لها إدمو رنتي ما أنتي توبيك أنك أهل الدون أما موضوع حكو سابسين هاي بربركا قويسكا بربركا قويسكا أرنتاز أما فرين قفسو إيقان marka ugu horeysa markaan ereyga furin sharaxno macnihiisa hadaan guur oo kala sharxo hada ka hor waadin sheega guur oo macnihiisa yahay waa uu guuraya qofkii qof kaliya single ahaa oo meel cilaa deganaa oo iska rafaasanaa oo iska dayacnaa ba ka guurayaa abaartaas markaas wuxuu u guurayaa guri barwaaqo oo qof maxaan ku jiraahdaa uu ka helo maarta uu nolosha la qaybsado oo magac ku yeesho oo qoyska reer hebe loo bixiyo halkaas ilaahay awlaadi haduu ka keenay ka sii balaarato marka sidaas oo kale ayaa ereyga furriin wuxuu ka yimid ereyga fur wax xirnaabad furaysa labadan qof markii isguursadaan bulshadu waxay ka bilaabataa qoys bay ka bilaabataa qoys baa maanta guursaday mid kale guursaday qoysaskii isu tagay waxay sameeyaan tuulo tuulooyinkii waxay sameeyaan magaalo weyn magaalada waxay sameysaa dal dalkii wuxuu sameeyaa adduunkii dhibaa markaas marka unuga waxa weeye nolosha unugeeda waxa weeye waa qoyska qoyska marka la dhisahayo wax dhib yar ma aha waxaa weeye laba reer baa soo imaanaysaa qarash baa la gelayaa howl baa la qabanayaa waqti baa la gelinayaa nin badan baa ka qayb qaadanaysa qoyskaas dhismihiisii aruurintiis mar alla markii marka qoyskii dhismay oo aruuray oo haduu raba awlaad yeeshay oo magac yeeshay oo muunad yeeshay oo lagu farxay oo maxaan ku irahdaa meel la tirsada xubin weyn ama lafdhabartii uu noqdo nolosha bulshada ka mid ahayd oo halkaa lagu tashanayay ayaa furidda waxay tahay wax sahal ah oo hal erey oo afka soo baxay waxaa wixii intaa laga soo shaqaynayo intaa la abaabulayo intaa la dhisayo hal erey bay ku baaba'aan oo sahal ah marka sideeda barto guur maxaan kuraa markuu furin dhacayo waa wax si sahal ku dhaca ama odagaha ka timaado ama habartaha ka timaado guurku marka furinkaas aniga waxaan ra'yigayga u qaybinayaa laba qaybood furin xaq ah iyo furin aan xaq ahayn horta marka ugu horeysa waxaad ogaateen furidda waa wax ilaahay xalaaleeyey oo labada qof markii wax kale loo waayo ay maaragta xaaraan maa in la isfuro waa wax xalaala laakiin waa wax ilaahay agtaxtaa laga necebya oo carshiga ilaahay meesha la isku furay ku gelgisho oo malaa'igtu ka naxdo oo shaydaanku ku farxo markii furid dhacdo furidda marka xaqa markaan leeyahay waxaan ka wadaa waa laba qof oo loo soo maray waxyaalihii islaamku na faray labada qof waa isku dhici karaan carabi ilkaa isugu dhowo bini aadanku isqabanaya laakiin waxaa la yidhi bal horta labada qof marka isku dhacaan ehelkooda laba qof ha loo yeero labada qof ha la maslaxeeyo labada qof ha la warso weliba ninka maadaama isagu yahay mas-uulka reerka ma markaa arta xoogaa islaantii khilaaf yimaado waxaa la gogasha uga haajir waxaa lagama dhihi xataa ka tag xoogaa kasii jeeso cunto yaray kuu keentay besbaayo dheh waxaweye waxyaalahaas marku xalin waayo oo dhibka wali sii socdo laba qof oo laba doc ka socota ha loo yeeraa layidhi laba qof oo xigmad u saaxiib ha loo yeeraa layidhi hadday kuwa aslaax raba yihiin reerka way badbaadin karaan labadaa qof markay sheekadu dhaafto oo reerka xal loo waayo waxay marka dambe kusoo gunaaridantaa oo ku biyashubataa inay reerka halkaas ay laba qof isku furaan midka aan xaq ahayn marka waxaa weeye gabar baa la qabaa reer baa barwaaqaysan wax ka maqan male wax cilada male subaxa dambeeta ah un si wax yar ay dareemi gabadhi kaas gabdhuhu ka yimaada badanaaba haa wax yar bay dhibsan ifur waa waxyaalaha ay ku gabdhaha ilaahay khayra siiye ninka haddayba istiriraan ifur waa mag ereyga ugu horreeya dhahaa hadda waa ku furay haddii markii la yidhi meesha reer halkaas ku dhammaato horta gabdhaha waxaan ka waaniyaa qofka haddaa istirirtaan wixii aad ku dirirteen si kale ku xalin maxal kale u raadi laakiin ifur haddiiba sheekadaa ka bilaabi madax meel ka sare la salaaxmale ifur qofkii markaa tiri isna xanaaqsan yahay waa ku furan halkaas sheekada ku dhammaata marka kaa gardarada ah runtii gabdhaha badanaa keena wuxuu kaloo ku yimaadaa kaa gardarada ahi gabdhuhu weyba necebi ereygaas ku leybe ninkii baa naa guursanay ifur marka waxaa inaga maqan diinta islaamka ninka afar u banaysa
أفرناه إنه جرسه ووح إله أبنه حكمة بنا كشرته سببت بحال وحال أحمد أبوي وحوي إني أي بطن دتك مسلمين تا لا سببت أنك مركو أفرنا قد قبوا أفرنا أسكمر ولا تي مركي هل قبري كلا وقبوا أسكمد معه مركا فرد مركي مركي أي ماذا جور كنيك جرس ذي سمعنا حتى ما بس واحد نهر جوش وطلع حماض وجور كفي عن مرة هدونك جرس ذي إفرها كحالين مرك يدونك جرس ذي كبر مصر تربي لا هذا هاي haddii dhibaato lagu hayo la waxay leedahay in xaal la siiyo leedahay in wixii ay markaa haysato wax ka badan looga sadbriyo ayadu laga xanaaqi bay leedahay laakiin hadaa tiraahdo aniga adiga ina ifurtid ma ahan eh wax kale oo meesha xal oo yaala malahan waa wax reerkii markuu burburo dibkeeda ay leedahay gabdh badan waxa arkayntay ninka ku qasbay inuu fur yiraahdo markuu furay oo dayacmeen oo ilmi wax la hayay waayeen oo dhibaato badan timid ee marka haddana u raadiyeen dib ninkii inuu ku noqdo hada waxa aad ogaataa qofkan bini aadanka oo la nooleeyo intaas oo noloshiisa qaybsateen ifur hada adigu ku bilowday asagoo marka wax dhibaatay wax cilad aan kugu sameeynin soo noqoshiisa dhawey adagta su ku soo noqdo way dhibadanta waliba aniga wiil hada ana maxaan ku ramay ees halkan ka sheegay dadka ka wiilkaas ay la aqli badna gabadhii qabay isku masayreen ifur bay soo istaagtay kufur ma hayo yir dafur ribtid gabadh aad furbayt gabadh aad guurta fur ma furayir daa furibta aadan ku furaya qofkii furinkaas adiga waa maana marka waxa loo baahan yahay rag ruuxooda dalaaq ayaga haye iyo furud ku degdeg waliba inta hada qurbaha aan nimid furud aad baa u badat waayo wadankeena marka anagu joognay furud ceeb ay ahayd gabadh la furaa wixii ahaan jirtay qof macna ceebobo kaleeto gabdhuhu ayaga wax badbaadin jiray ilaahay wax badbaaday laakiin hooyoyinka samir jiray hooyoyinka ku samir jiray dhibaatada aabuhu ku hayo haday noqoto inuu la guursado oo waliba intuu ka guuro oo ayada ilmaheeda isku dayaco oo hadhow ilmaheeda si ula ku faadhacayso oo wax u barayso oo ayadu ay meel walba maxaan kor ugu soo galeysa markay waaweynaadaan oo ilaahay inta xaqi ku soo celiyo minyaradii iyo waxa la wuxuu shal raacay dayacaan asagoo ulku tukubay ay dib u xanaaneeyaan kuwa ayada ay dhashay way dhacdaa taas in badan bay qoysaskeena soomaaliya ka dhacdaa markii soomaaliya la joogay hooyada samri jirtay hooyada ciilkeeda liqi jirtay hooyada ceebta qarin jirtay hooyada odow hadduusan biil siin iyo hadduu ka guuro iyo hadduu qadiyo qarsan jirtay oo oran jirtay maxaan koraya ceebtada la maqlin hooyada arkaysay reerkaas furidiisa dhibaatada ilmiheeda xataa u keeni karo wehelkaas uu maanta odagu wehelinayo inay wax dhan u tahay inay magac u tahay inay wacnaha waxay diidi jirtay gabadha la furo weliba dadku dhaqan been reer qoyiga dadka waxaa la ii sheegay qofkii la guursaday xataa lama guursan dib looma guursan jirin markaasaa qofku dajac ku sii mudan jiray marka furinka noocaasa oo runtii maanta markaan qurbaha nimid aada u sahlanaaday aada u fududaaday waad arkaysa reer welibana dadku markay ayaanasa joogaan oo dhibdhacaaba la isfuri jiray hadda waxaa arkaysaa bishii horaa la aroosay bishii haddana waa la furo markaad dib u sii raacdana wax macno leh oo reer dumiya la iskuma furayo marka waxaad arkaysaa wiilasha naftirkoodii waxaa ka dhammaaday dulqaadkii raggii hore haba iska dayac badnaadeenoo maweynta ha dayaceenoo macnaha ee xasuubiyeenoo gabadhay shala arkeenayo maamadii shala inta dhulka zero kala soo bilowdo lasoo qado lasoo quudatay maalinku xoolo yeeshay soo gaarsiisay haba ka tago oo xaqdarii gacan bidixeena ku suubiyey ruuxooda furida kuma degdeg jirin si kasta hadii la yeero oo maamadu ifur tiraahdo wuxuu soo istaagi jiray anigu waxbaan guursaday waxma furo marka taa naftirkeeda lagu gacan adeegahayaa wax dhan bay badbaadin jirtay laakiin raggii saas ahaana meeshan ma joogaan qurbaa la yimid waa meel naga dhaqan gadisan waa meel naga diin gadisan waa meel maxaan ku idhaahdaa waxay kugu caawinaysa la arkin waa meel looga dabaan karo labada qof inay ishaystaan inay isu samraan inay maxaan kula ogaadaan dumisa reerkan ay hal mar saa u fududeynayaan inay tahay wax weyn oo kusoo noqon karin waxaa loo baahan yahay marka furidda in la yareeyo weliba dhallinyarada hadda ayaamaha guursanayso pliis saad u guursanaysaana guurka u badinaysaan furinku ha u yaraado oo gabdhaha yareero wiilasha guursadayo isu samra isu samra waxaa la iiga sheekeynahayay gabadh iyo wiilba isguursaday gabadhii wiilka markay isguursadeen waa laba qof oo qurbadan ku koray markii dee waa ogtay labada reer waa la caawinaa labadii qof raashin baa loo keenay wax baa loo keenay adugu labadii wiig hore waxaa lagu soo booday cuntooyinkii reerkii wixii maarta ay waalidka u keeneen baa lagu soo mooday
ilaa amarka maalinkii dambe hal lama jabooyo rooti ayadoo meesha ku hareen ayaa gabadhii wiil ka soo hormarta ayadoo labadii rooti saangu jeera ka samaysatay buu soo galo walaalay qaar ii goobiir hadda annaga dhaqankeennii hadduuba ninku ugu yimaado iyadoo intaa harta cunto ka hadhay asaga meel u dhigi lahayd gabdhihii soomaaliya saas ahaan jireen mayay tiri wax kale lama yaalin kana anaa kaaga soo hormaray asagiina inta ka roonaaday ma dhihinin bal hadday kuu diiday isaga tage intuu ku soo booday butaraashka ku dara buug labadii qof guriga waad bay dharka u qaato waxa ninka anaga maan sandwichkayga dhaqtaraashka iga dara beelaha baa ku dhaarshay ma wax reer ku dumaa ma wax laba qof isku qabtaanba maana halkaas waxaad garanaysaa dhaqankii baa la iloobay waxaa la iloobay xurmadii la soo yaa la iloobay waxaa la iloobay reerka macnihiisa baa la iloobay reerka dumistiisa se u fududahay dhibkay keeni kartaa la iloobay dadkii shalay waalidka oo qarashka inta u galay gurigaas laga yaabo 4,000 inay galiyeen baa la iloobay marka waxa weeye dhibkeeda runtii leedahay meel cusub markaa timaado laakiin qurbo waa nimide qasaarooyin badan waa kala kulanay qasaarooyinka aan kala kulanay furinka ugu badan raggii soomaaliyeedna khayr allah siiyo kuwii hore oo soomaaliya kala yimid gabdhaha ayagoo qaba ayagana kuwan waaba loo garaabi karaa halkan ku koray oo dhaqankii ma yaqaanin baa la dhihi karaa oo waxaa la dhihi karaa waa niman waa dad halkan iska raaco boqolaalkooda single motherka arkay kuwii waaweynaan ayagana ciladooda waxay noqotay ilaaha khayr siiyo xoogaagii reerka markii waxa la iskugu aruuriyo inta ama taraag la fuulo ama meedhayke la furta ama waxa laga aruuriyo qarash buu wuxuu leeyahay asaguna hooyadii baa xanuunsan iyo balcaradii baan guri nooga soo dhisaayo xagga markuu tago horuna ka gursanayo hadda ogow beenta kugu soo noqonaysa waxaa la qaatay markaa tagaysid inaad tirahay walaalay xoolahaagan lacagta gurina waa noogu dhisaya islaan hadda arkan ku gursanaya xataa waxaa soomaali ku maamaadaa nabraad filaysa naaqus mooy naxdin male haddii lagu sheego lagu yiraahdo anigu xarii baan tegayaa gurina waa dhisayaa waxna haddaan arko wax fiican oo ishu qabatana ma daynayo jugtaas iyadoo kugu sii jirta hadhow waa u dul qaadanaysaa laakiin markaad ka dhaadhicisay guri filii adduunyaa noo dhisayaa oo intaad meeshii tagto meeshii gurdhis lagaa sugahayay intaad gabar yaro ayana xagga markay joogtay hebel qurb dadka halkaas jooga qurbukeed baa laga qaraabtaa oo adiga dhehna kuliqaan maxakamahaaga ugu talagalay baad gursanaysaa subaxa dambe asagoo zero ah oo laga yaabo tii isagoo xataa cunug u dhalin tii kale ku kacday buu halkaa reerka ku baaba'ayaa marka walaalayaalow gabdhaha idinla soo dhintay oo hooyooyinka ah oo laga yaabo inaysay shilin shilin ugu gunteysay xoogaaga yar mustaqbalka ilmaha uga dhegdhehaysay haddaadan guri ugu dhiseen ama aada waxba ugu soo bineen hasirine xoogaagada akoonka ugu jira adugu keliga inta tagtid waxaa rajo samay oo guurso guurkuma xuma oo in afar la guursado way fiicanta weliba anigu aada baan wallahi gabdhaha markaan isla hadlayno waxaan ku dhahaa daan in ahaan la afar baan guursan lahaa waayo ilaahay baa baneeyey dadka halla baragii soomaalida hadda wayba baabi'een xoogaaga qurbaa joogto nabadda haystaa waa inay ilmo badan dhalaan say caruuri noogu dhalato laakiin waa inay ahaataa wax la isku ogyahay waxaan reerka hore duminay waa inay ahaataa marka waxaan leenahay ilaahay ha idin barakeeyo haddaad guursanaysaan gabadha kala tashada si aan furida dhibaatada kugu imaan furinkana hala yareeyo reeryooga in la dhiso hal isku dayo laakiin furida hala yareeyo wax ilaah raalli keena ma laha ilmihii ka dibad yacmiya dhibaato badan baa ka imaanaysa waa arni reerka aan aabihii hooyadoo kulan si lacoodi rafaadkooda caruurta haysta oo wax walba haysta hala isu dulqaato guurku waa dhib badan yahay laakiin waa dheef badan yahay yaan sahal lagu dumin guryaha yaan sahal lagu dumin khayr fadlan in siiyo hadda programmadan waa say noogu bilowdan insha allah si aad programkan ula socotid waa inaad nagala socotaa sona production prescribe ku sameeya si aad maaratay wixii dambe hadda soo baxaad heshid intaasana maanta idinku soo gabagabeynaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.